tababarkan oo ku saabsanaa habka loo xalliyo khilaafaadka bulshada ayaa waxa ka soo qayb galay ardayda wax ka dhigata jaamacadaha ku yaala Garoowe, waxaana halkaasi nooga warbixiyay waxyaabaha ku saabsan yahay tababarkan. Mas'uuliyiinta ka qayb galaysay tababarkaasi iyo sidoo kale ardayda oo dhankooda iyaguna cabiray waxaan baraka ahay jaamacadda BSU iyo Bariga Afrika. Waxaan kooskan waxaa soo qabanqaabiyay si wada jir ah maktabadda Puntland Library Resource Center iyo xarunta la yiraa CBA oo ah Center for Policy Alternatives iyo dad aad u daneynayay oo mawduucan rabay. Marka mawduucan wuxuu ku saabsanaa waa koros loo maalin ah maanta iyo berito weeye, wuxuuna ku saabsan yahay ismaandhaafka bulshada bashariga ah ka dhexdhaca hadday ay yihiin Soomaali, hadday yihiin cid kale, human conflict. Tababarku wuxuu ahaa dhalinyaro jaamacadka ka yimi oo ambaasador Axmed Sheekh ugu talagalay inuu cashar ka siiyo khilaafaadka iyo sida lagu xalinayo taariikhdiisa, intuu u qaybsan yahay, siduu u dhasho, sida looga hortago, iyo sida maaragtay dhibaatada jirta iyo gaar ahaan Soomaaliya arintaas uu dhibta u ku hayo, khilaafaad uu ku hayo, ilaa maanta ay taagan tahay in khilaafaad dhinaca walbaba uu ka jiro, ilaa uu galay institutions-kii iyo mu'asasaadkii dowliga ahaa uu dhex galay. Arintaas buu ahaa ku saabsanaa dareenkooda ku aadan tababarkani iyo siday uga faa'iideysteen. Barnaamijkan wuxuu ka hadlayay workshopkan waxaa looga hadlayay xalinta khilaafaadka, maadaama de Soomaaliya uu daashaday khilaafaad muddo badan soo socday oo mataqaanaa saldhigba inoo noqday khilaafaad aan sal guureynin. Waxaan ka faa'iidnay xashare aad u muhiima oo professorkuna siiyay. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan sida qurux badan u qabsoomay isagoo soconaya laba beri oo looga hadlayo arrimaha conflict resolution, sidii conflict-ka xalinta khilaafaadka sax. Khilaafaadka uu noqday mid in badan Soomaaliya ku soo noqday. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxda kala duwan oo ka hadlaysay barnaamijkan oo soo aragtay dhacdooyinkooda, soo xalisay, soo baratay, ku soo takhasustay. وأحمد إبراهيم محمود أحمد سكي سمني يوستيفي قروي.